السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. أرديد كل جرت ماشة إن سودو هذا وحن سوينا إن دور كل أرديد كلا بي سوغران حتى وحن كل جرت عن لبا أرديد يعني يكلي مركا إن بحيرا ماشين الجوجا وسوي هدي الله لبا لو حن سوينا دور وهدي الله ما هتسندين
وبلابنا هنا لبطن غو إيه طبعا طبعا كا إيه طبعا إن شاء الله هذه لا هذا بلابنا هنا رالي هذا بسم الله الرحمن الرحيم دمان أرضي اللي هالك وجهت وسلام يا وحن بلابنا هنا عشر كيني سدحات أونلاين كأها هدي على إنه أرضي نمبر أو في عم بنو جرا مرك وحن مرك روح بلابا يا وحن ربع هالقف أو إيش شيء إن سكرين كاسا أركتان أت كي جانا لما قلوا ورمال اي مغلا ها استاذ والو مغلا والو مغلا سفيان هذا هو ما سنتاي ثانك يو فيري ماتش لينكا اي شيغي دونا لعل هدي واحد علت فرسنا ارتان ان انكستو مرمر سكرين ارديد قاري سن ارق ان وحابدنا سببه وحوي الانترنت كان مركه ودلالنا ان شاء الله ان ما انت وحن 10 كي صدحات بوجيني دي ار ام كم موجول 1 بان جلينا هدي لا يرادو ان 10 كاس او سنينتي ان سو قادني جامعه او كعليسا و هو ما انت كهليا عشوره وغليا ايانتي هو وحن سو مرني كسو شيكينتي مبادئ دي عشورها تاريخ دودي إيه وحياة بكلو اللي حريدة حدا مركا ستوصا ايان وحمود حقيلي إن عشورها عشورها مركا وحن كوب بلابا إن سيدة دبا عشوره محيهين محيه كالبحان عشوره ساد لسعطان وحا لوكال سارة داركتي إن داركتي لوكال سارة داركتدو هدان معنى إنه مركا وحال إلى هذا وحال ويقان على مدها الويقان وحوهي the person who bears the tax قفك عشورت اللي قوله إيه pays the government directly قفك عشورت سيها directly دولة دوسية ويجرتا for example مرار انتو قفك عقاضو employer كوك عقاضو وجود بناء هذا سدا سدا بين رول كل ويا قانو خلاته قف ك كمبنى عم عدا الله شقي سوى عدد ك reduction سوى إسا يقو أقع دولدة إنه وشوان ستوس النظام بيلي إنه وشوان لكن معناه هذا وحوى إذا توصل لهذا قاضي مركزها وحى لوجي دولدي
waxa kale oo jira indirect tax ashuur kale oo dadban ashuurta dadban badana waxay ku dhacdaa qofka ugu dambeeya waa ashuur la soo gudgudbiyo waxaan culayska hadhow u fuulaa qofka ugu dambeeya oo consumerka ah wax iibsanaya qofkaasay fuulaysaa badanaa waxyaalaha arki jirteen oo waxaa ka mid a sales taxka oo markaad meel wax ka gadatid ama aad maqaayad qaarkood maqaayadaha wax ka cuntid totalka lacagta markay noqoto waa lagu saarayaa 5% 5%-gaa marka adaa lagu saaray waa lagaa qaaday waxaa kaa qaaday ganacsadihii ganacsadihii markuu kaa qaadayna kadibna wuxuu hadhow usii gudbinayaa xilli baa jira iyo nidaam ay dowladdu ay ugu celiyaan tusaale ahaan micnaha hadda waxa caana adduunka weliba v a t iyo muxuu ahaa u k iyo aada looga isticmaalo waa nidaam kula ka duwan sales taxka isagu marka waxay sameeyaan v a t daas ay nidaam kale u samaysan tahay oo qofka ganacsadaha ah isaguna cashuur bu baxshaa for example markuu kasoo gadanayo wholesalerka cashuur buu bixinayaa laga qaadayaa cashuurta isaga laga qaadayo isagana dadkii buu cashuur ka qaadayaa labada account bay ku kala hayaan marka oo la dhaho input iyo output sales tax v a t aan dhehe v a t input iyo output input waxa weeye marka tii isaga geliyey iyo outputna tii kale oo dadka oo kaga soo qaaday labada hadhow markuu celinayo nidaam bay markay leeyihiin loo qaado wuxuu samaynayaa qofkii businesska ahaa labadoodu kala jarayaa markaa tii isaga uu baxshay as wholesaler iyo tii uu dadka kusii dallacay labadooda markuu kala jaro wixii baaqi ah oo ay dowladda leedahay buu ka jaraya micnaha isagu ma qaadayo markaa v a t das marka waxay qofkii ganacsadaha u danaysaa oo dadku way ku ordaan ganacsatada leh waxay sameeyaan way soo diiwaan geliyaan waxaan rabaa inaan v a t registration gooni ah bay leedahay marka wuxuu isu diiwaan gelinayaa manaafacaadkiisa dowladduna marka waajibaad baa fuulaya qofkaasoo kale isagana manaafacaad cashuurta isagu u baxshay buu soo ceshanayaa qaab ahaan laakiin dowladdu way ogtahay in intaa ka badan uu soo qaadayo wuxuu keenayo saddex bilood baana loo xireeyaa marka taas tusaale ka mida weeye indirect taxka waxayna ku macnayeen waxay yidhaahdeen the person who bears the tax pays another person qofkii cashuurta ay ku waajibtay ama bixinayay qof kale buu siinayaa qofkaasoo who then pays the government qofkaasaa isagiina dowladda siinaya sales tax iyo value added tax tusaalooyinka commonka ah oo lasoo qaato bay ka mid yihiin iyadoo marka halkan slidekan waxa weeye iyadoo caadi shax ah cashuuraadkiibaa waxaa loo kala saaray direct oo dhinacaasa iyo indirect oo dhinacaasa haddaa fiirisaan indirectiga labada box oo ka hoos baxa waxaa ku qoran ad valorem specific iyo multi rate macnaheeda waxa waaye iyadu valuegay ku dhacdaa indirectigu wixii baa la xisaabinayaa totalkii waxa leeyahy intaas weeye kadibna ku dhufo percentage markaas oo lasla og yahay mararka qaarkoodna specific bay ugu dhacdaayo hadda annaga customkeena oo kale sian ku ogay specific ahaan bay ku dhacaysaa qaab noocaasa loo ladamiyey laakiin badankeed ad valorem waaye value ay ku dhacdaa hadda muddo shaqaa socotay in loo guuro ad valoremkaas oo qofku markuu qiimihiisii sheego alaabta oo laisku dhufdhufto balancega baa sales tax ku dhacaya marka dhinacan kale directiga ah waa naqaanay isagu waxa weeye mushaarkaaga waxyaalaha qofka shaqaysta wixii soo gala ganacsiga capitalkiisa wixii qofku dhaxal uu helo wixii kaloo lacag soo gasha xoolo soo galaan waxyaalahaasoo dhan baa waxay maaragtay ku dhacdaa direct tax wey qofkaa tos qaabka marka ay leeyihiin qofkiibaa dowladda siinaya baa waxay tahay xataa shuruucdeena markaa fiirisaan qofka waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa saaran sanadka cashuuraadka markuu dhammaado inuu isagu sameeyo wax la dhaho
self assessment form bu soo qaato wuxuu buuxinaya form kaasay to sanad kaas wixii soo galay wuxuu leeyahay waxay soo galay intaas lacag bay soo gashay shaqayga soo gashay inta waxay soo gashay dad baa ilaan shaqada aan lahayn payroll deduction aan lahayn wixii si uu soo qaadanaya haduu yahay qof consultant ah ama isagu shaqaysta lacagti soo gashay kireeyo guryo iyo haduu leeyahay wixii soo galay waxa inuu meeshu saaraya kadibna qaab loo xisaabiyaa jirta lacagta lagu leeyahay wuxuu xisaabinayaa foomka ugu diraya online baa wixii hadda laga dhigay adduunka oo dhanna waa isku mid markuu buuxiyo isagaa wuxuu qofka calculate garaynayaa cashuurtii isaga lagu lahaa wuu calculate garaynayaa dowladdu marka waxyaa faa'iidooyin bay leedahay marka self assessmentigaasayto oo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a shaqadii dowladdu xafiisyada dowladdu ay qaban lahaayeen baa qofka lagu riixay iyagoo laakiin waxay samayseen nidaam ay ku hubiyaan qofku markuu assessmentiga buuxiyo intaasaa ligu leeyahay wuu bixinayaa ama wuxuu dooranayaa nidaam kale oo lagu bixiyo oo la yidhaahdo installment markuu bixiyo qoladii waxaa fadhida marka oo auditkii iyo compliancigii iyo xafiisadii qaabkaasi u shaqaynayaan markaasi waxay samaynayaan way baarayaan marka qofkii taariikhdiisi waa la fiirinayaa marmarna waxay sameeyaan random maaragtay selection auditka waxay sameeyaan dad bay qaab bay jira oo riski based ah meeshay isleeyihiin qofkan cashuurtii sax kama sheegin ama waxay shaki ka qabaan ama wax soo bay dooranayaan si ay usoo socdaan qofkii waa loo imaanaya waxa la leeyahay waxaa kugu bilaabatay baaris qolada cashuuraha lacagii waa kuwa foomkaa soo buuxisay waa kuwa lacagaha soo dirtay waxaan rabnaa marka arday baa codsanaysa in slidka aan ka dhigo weyneeyo badanaa mid marka kale aan dhinaca kale markay tahay waxaa ii fiican waan edit garayn karaa oo habaan highlight garayn karaa laakiin markuu saan yahay oo bejku weyn yahay ma geli karo oo waxba kama samayn karo marmar waan ka baxayaa markaan u baahdo inaan edit ku sameeyo haddii ilaah yiraahdo saasay marka sameeyaan qolada cashuuraha iyagaa waxay sameynayaan dadkii bay dooranayaan qofkii baa marka qof walba marka nidaamkaa marka muxuu saamaxayaa voluntary compliancena waa la yidhahdaayo qofku iskiis isagaa isu xilqaamaya haddana waxay ogyihiin dowladdu waxay samaysay qaab qofku inuu haddana uu gadaal ka baqo oo uuse wax beena ka sheegi karin badanaa waxay sameeyaan qofku ma ogtahay wuxuu sameynayaa markuu buuxinayo foomkiisa waxyaalo kaleo kharashaadu gelinayaa si u yareeyo lacagtiisii markuu yareeyo kharashaadkaasiitana wixii soo haray balancega cashuurka uu ka bixinayay buu marka aada u yaraynayaa xaqiiqada way ka fog tahay oo marka waxa laga yaabaa hadhow iyagu way hubinayaan marka ilaa wax walba evidence a lagaa rabaa keen baa leeyay meelay lacag ku dhici jireen bangiyadii keen invoiceski keen kharashaadkaad bixisa keen way kaa hubinayaan marka sidaasaa marka directive badanaa lagu qaadaa halkan marka waxaa inoogu xigaa classificationkan dowladdu isticmaasho oo cashuuraadka madaxyadooda lagu sameeyo oo lagu qaado oo lacagaha cashuurta soo xaroota meel walba ee meesheeda ay gelayso nidaamkan marka IMF-ta baa soo saarta waxay usoo saaraanna waxa waaye maaha dadka cashuuraadka nidaamka waxay usoo saaraan fiscal managementiga maaliyadda in lagu maamulo adduunkana isku nooc ay u qaataan waxay taasi marka faa'iidooyin badan bay leedahay oo adduunkii dhan hadduu xisaabtiisii hal si u kala categorise gareeyo kala saarsaaro u qoro miisaaniyadiisii ku saleeyo waxa imaanaya dhaqaalihii adduunkii iyo wax hal nooc oo la isku fiirin karo oo la isku barbardhigi karo iyo faa'iidooyinkaas ay leedahay wuxuu kaluu leeyahay qeyb hadhow kharashka kala saarsaaraysa oo u kala saarsaaraysa shaqooyinka dowladda ay qabtaan waxaasoo dhan buu marka leeyahay madaxyadan hadda haddii aad xasuusataan tusaalena waa arki doonaa Puntland nidaamkaanay qaadatay oo ay ku shaqeynaysay hadda dhowr sano mar walbana waxba yararba baa laga badbedelaa
حتى سنه كان حتى ميزانيه انتان لدجن وحاسعودي شقنا عاسكا لغو سي امبروف غرينا ايوم يعني مرحيه دي مرحيه الامبروف غرينا خدمنا فايدوين كيبا ولا سي عسريني يا مرول بورا مسوعنا تلابا وغالينا مركز سيدا دراد واقوان ان كور نمبر كوان كبلوضا وقيس كالفتقا وحواي والربنيو مرحيه الدخل اللي نهدو وحي امانا يعني نمبر لبا يكبلوضا يعني وحانا بين مركز وان كبلوضا وهدنا level kalabaad 11 ka hadana si bedelo oo noocyadeeda isugu geeyaysa 11 ka dafiirisan waa ashuuraadkii 12 oo ku xigana waa social contributions lacag kale oo dadka laga jaro oo meelo kale aada 13 grants ka ay helaan oo noocyadiisa kala ah 14 kaas baa waxa wada galaya hadana waxyaalaha kale oo ashuuraadka ay arki jirteen oo ka koobna fee iyo licensing iyo ganaaxyadii iyo wixii kale oo dhan halkaas ay galiyaan. IMF Government Financial Statistics baa loo soo GFS waxa loo soo gaabiyay Government Financial Statistics 2014 waa manual weyn waaye hadaad internetka gashaan aad ka helaysaan dhowr boqol oo page weeye aad buu muhiim u yahay. Waxaan yiraahdeen this is the classification used by all countries for fiscal reporting to the IMF. Dadku dhanba adduunka waran ka adduunka maadaama ay wadamadu marka heer oo national level ka waxay ala dhil garayaan IMF ta. IMF tu marka waad ogtahay wadamada qaadayaashooda aad bay ugu dhex jiraan. Saadraadad boy arrimahan iyaga ku xasba inay qaataan waxaan u fududaynaysaa hadhow waxay leeyihiin reportyo iyaga ay leeyihiin oo laga rabo dawladda inay rabayso ma kala sheek sheekto in direct iyo direct tax ma kala saarin by name hadda ay aragteen ama dib aan u noqdo kor waxa ku taala revenue taxes waxaas oo dhan hadda aad fiirisid kan ugu hooseeya hadda aad fiirisid 115 ka taxes on international trade ama sales tax ka idin ka muuqda kulli marka hal category qaybta korana income tax ki direct igi badan tahay qaybta dambana waxay u badan tahay laakin hal cash madax bay yani cid u diideysa ma laha markii dawladdu ay report gareynayso wayna sameeyaan badankood waxay u kala saaraan tax revenue iyo non tax revenue qaybtaas laba madax oo kale ay sab ceed bay u sii sameeyaan intaas kala saarayaan marka ma laha bay dhahayaan waa aragtaan iyagu GFS classification structure ka waa for fiscal reporting primarily focus on fiscal management sana day ka sheekeynay sida kala dhaqaalaha kale iyo lagu maamulo iyo budgetka iyo xisaabaadka iyo lagu talagalay ma aha is not a structure oo ku haboon tax management nidaam cashuuraadka ku haboon ama lagu talagalay ma aha laakin ultimately all countries wadan walba must be able to analyze their taxation accordingly wa inta hadda dhahay iyaga laga raa marka qaabkii cashuuraadkooda oo maartay ablaynayaan oo kala dhigayaan iyaga ay u taalba adoo nambaradaas kore adoo waafaqsan baa waxyaabo kala sameyn kartaa oo adiga ku anfacaya very good waxaan galeynaa marka maadaama aan wili ka hadlayno direct and indirect tax ki classification ki marka Puntland sidoo kale iyagoona maadaama ay qaataan GFS kan waxa la yiraahdaa direct and indirect taxes are shown in the government budget of Puntland though not specifically classified as such saaso kale iyaduna Puntland direct and indirect inta way ku wada jiraan government budget ka laakiin lama kala saarin isagana fikirs for example waxa ay yiraahdeen custom duties ka custom ka oo ugu badan lacag ugu badan oo soo xarota ay tahay not classified as indirect taxes kuma taalo meel oo indirect ee hoosisa laakiin waa ka muuqatayo madax gooni ah bay leedahay classification kan in Puntland ay qaadato asalkeeda iyadu marka waxa ay u kala saarsareen ama ay ku fadhida waa shaqada dawladda oo structure ka wasaaradda markii loo kala saaray revenue-ga haddana loo kala saaray furdooyinka iyo inland revenue-ga
عشورتو مركب مد والبوحي عادي شقدي بي عادي شقدي بي راعدي مركب قاركود واحد عقتا عشور مهل خلدهم كجستا إني هو سكتا إني جستو شقد الله سعطا أرنتا أسمارك وي وان واجستا وحاكي سا كسمكا باللي هي إيو كله فردوين أو قادة عشورو دارك تاكسيشن ساسو هكالي والله ريفنيو يغان واحد عقتا إني قادان إيوانا indirectly marka adduunku wuxuu kala sameeyaa meesha anaga hadda customs iyo aan kala nahay ashuuraha bariga baa wuxuu kala saaran iyagu directly indirectly department taxes loo dhisaa halkaas si kala aadayaan arintan marka reportki oo unicorn ay qoreen baan ka soo xigtay waana sida ay tahay markaan confirm gareen وكان هالكان يكوي يلان يدو سيفا فاحصا هدنا ان وحاليد عشوره وما كلا سارنا داركتي ان داركتي اما دبارت من تيلي ان سار امان اسنا يحود سنتاي ان لان ربنيو يكستمس او هدو او موحاول باب دبارت من تل مانديتكي شغدي دبارت من تيلاس با عشور تو كنتا عشور سمح كنتو داركتي ان داركتي هالكاس احوغا وغا سلا وحكا شيكين ان انا نقو دارك تاكسيشن indirect taxation marka sheekeynayni saadarade en labadooda marka ka sheekeynaysid waxa weeye en hadana dawladdu ay u qaabaysan tahay ashuur bari iyo custom waxba saddex ayaa ay hadhowti halkaan indirect inland revenue ga ku ay ashuurooda ugu waaweyn ay qaadaan en profit ki ashuuraha business ki laga helo en ama dadka professional ka kirooyin ki iyo income tax ki dadka kudaya mushaaradkoodu walaa customs kana customs ki ashu duty import and export iyo waxyaalaha kale oo raaca oo sam tax ki waa raaciye waxa raaco kale to waxyaalaha kale oo ashuurada ahayn laakiin registration oo aha iyo registration ku indirectly aha oo raaca iyo title copy waxa soo ma raaca marka maaha toos maaha baa ligaada iyagu indirectly maaha qaarkood directly way marka waday baabka aan sheegayna inay kasoo jeedaan oo ah mandate ka department iga raacaysa ay tan waxa ka hadlaysa shuruucli dawladda federaalka iyo state ka oo ashuuraadki hada ashuuraadki aan ku jirno arintan marka muhiim waaye marka furtaan iska ilaali hadii aad leen shuruucii markaan ka hadalno hadda buntulaan kala dhisay waxa la qaatay shuruucii Soomaaliya 1991 ka jiray badankood hadaa aragtaan ashuuraadka shuruucdeena oo dhex geli doono hadhow mojolada dambe mid wal markeeda baa shuruucdooda in dhex geli doona hadii Ilaahay yiraahdo shuruucdaas oo dhan badankood qaar dhexdinkii qaar ilaa 80% soo baxay sida sales tax ko kale to waxa sadan marka shuruucii waa sidee loo qaatay waxba iskama aysan bedelin halkan waxyaala waxa isbedela oo caadiyan ahna sanad walba isbedela taariifooyinka isbedela taas iyo shuruucii ma shaqo ma laha miisaaniyadda ay qosaysa iyo siyaasadaha dawladda waa dhici karaan waxyaala kale yar inay dawladda Puntland ay soo saartay laakiin asaaski waxa weey sabab foundation ki ashuuraad keenay federaalki anagu isku mid weey aad bay hadda labada department ay wada shaqeeyaan ashuuraadku isku noocyo shuruucdana waa isku nooc weey laakiin waxa iman doonta marka ashuurahan in lagu noqdo shuruucdan in lagu noqdo oo hadhow markuu federal systemku si fiican u shaqeeyo nidaamka federaalka la waafajiyo nidaamkaasi ito ashuur gaar hadhow waxa yeelanaya dawladda federaalka ashuurana gaarana waxa yeelanaya qaala state ka een state ka qaar uu qaadayo waxa jira xisqaab loo collection kara oo ka duwanaanaya state ka ku qaadayo u gudbinaya xag
federaalka shaqo imaanaya waxoodi toos u qaadanaya qaabkee hadhowti cashuurta loo maamulaya nidaamkaas oo dhan waxa weeye waa shaqo horleh oo aan soomaaliya haddeesaan aan dhoweyn weeye ka hadalkeeda. Marka qolo walba waa aragtay hadda Puntland cashuurtay qaadaa runta markay qaadana dee waxa weeye miisaaniyadeedii ku salaysaa wixii soo gala iyadana saasay operationsi dowladda lagu fuliya. Hadhow marka waxaa dhici karta oo kale oo aan ognahay oo cad oo kale for example customada oo kale inay la wareegayaan dowladda federaalka haddii la wareegaan furdooyinka iyo hadhow wixii kasoo xarooda toos waa federaal bay aadayaan. Federaalkuna hadhow lacagahaas hal meel marku isku keeno waxyaalaha kasoo xarooda dekedahay waxaasoo dhan miisaaniyadda markaas hadhow transferska ee maamulada ay u gudbinayaan halkaas marka baaba marka jiraya maamulada loogu qoondaynayo oo ma loogu qaybinayo hawsha marka hawl hadda oo ay bilow xataa maaha iyadoo marka wax badan oo hadda laga dhihi karaa ma jirto. Waa sugaynaa xilligeeda haddii aan la gaaro laakiin waa iska diyaar baa la sugayaa. waxaa jira adduunku waxaa la ogaaday xayndaabkan waddan walba xuduudihiisa iyo wixiisa iyo keliya in uusan dhaqaaluhu ku kobci karin. Waxaa laisla gartay oo adduunku ku socdaa in la ballaariyo xarumaha iyo customka oo laga saaro waddanka dhexdiisa waddamada lasu furo macnaha wadamada in lasu furo oo meesha hadda Soomaaliya oo kaleed xuduudaheeda la yaqaano in haddii laisla qaato east africa ama africa oo dhan laisla qaato ay noqoto hal meel oo markaa xuduudihii meel la keeno oo lacagahoodii hal meel isugu ururiyo oo qaabkii loo qaybsan lahaa laga hadlo waddan waxay kasoo baxay waddan kale u gudbaayo laga daayo inuu customka lagu qabto waddankaas uu free ay noqoto trade isdhex maraan waxay gubaabinaysaa markaa wax soo saarkii waxyaalahaas oo dhan faa'iidooyinkaasay leedahay. Marka sababahaas aada halkan ku qoran oo kale common market waa taan riyo hal suuq buu yeelanayaa waxaa tijaabiyey hadda European Union ka tijaabiyey oo waa ta yidhaahdeen Yurub dhowr iyo labaatanka ahaa oo hadda Ingiriisku ka baxay saasay ahaayeen wuu isu furan yihiin wixii waddankaa ka yimaada Spain iyo meelaha ka yimaada customkii wuu joogaa meeshii markii laga soo galaayo UK oo kale laakiin wuxuu baarayaa wax kale wuu baarayaa laakiin taarifooyinkii iyo dhiitiskii la qaadi jiray laiska qaadi maayo toos buu u gelayaa waddankii. Waddamadii waxay ku heshiinayaan common rules and regulations iyo shuruuc ka dhexaysa iyo habraacyo bay ku heshiinayaan si free movement of goods within single market suuqii oo dhan baa wuxuu noqday one single market oo isdhex maray. Faa'iidooyinkaas ayay marka leedahay waxaa ka mid ah marka customs unionka hadda caanka ah Southern African Customs Union waddamadan oo sakulida ururka loo soo gaabiyey ama unionkaasayto waa arki doonaa islaaka ku xiga waan kaga sheekayn doonaa. Waxaa kaloo jira waxyaalo kaleeto oo hadda regional trade agreements xiriirka kaloo ganacsi oo ay sameeyaan waddamadan dariska ay sameeyaan baa jiri kara. Hadda kan liidhaahdo COMESA oo isagana aan faahfaahintiisa sii dhexgeli doono waxa weeye waxaa samaystay waddamada southka iyo eastka baa isu timid southka iyo eastki nidaam bay iyagana ku heshiiyeen faa'iidooyinkas waa arkaynaa. Customs unionka marka midaan usoo qaadanayna customs union waxaan ka sheekeynay hadda Yurub oo kale hal custom bay samaysteen waddamadii waa lasu furay marka heshiiska marka waxaa ku jira baartan waddan walba inuu commit garay removing all duties on products originating in each other territory mid walba wuxuu commit garaynayaa ama uu saxiixayaa inuu ka saaro wax alaala wixii duty ah on products oo waddamadooda dhexdooda ka imaanaya kan warkan wixii soo saaro waddankaas kale suuq wuxuu u geyn karaa free wax aad isaaraysaa ma jirto. Waxayna markaas iyagoo taarifooyin marka laisla yaqaano baa jiraya wuxuuna ka yimid marka wuxuu ka yimid heshiiskii ama shuruucdii waagaa jiray agreementyadii la dhihi jiray GATT
قاد كاسيتو أو أرتكال بضن لها با با شروع لي سيميشي كجرين General Agreement مي Head of Taxation and Trade ساس لوسو جابني أد بوحوية هاي معروف بيا هاي وحو مركع حوقي سسارة سو قاد كهر لايا Goods but not services ما دام واحد لقاه اللايو لقاه اللايو حدوده لقاه اللايو حدوده واحد حق قد بيه بضم كود وحوي وعلاوه ميل لقاه سو صاره ميل كلا لو سو غيني لكن آد اسهو ايسا مشقولين سيرفيسيس كا سيرفيسيس كده واحد وايين قفكي حرف اللياشي وعلاه اللايا اما ان شركات الكن دقن اي سيرفيسيس كا قبط وضم كلا سيرفيسيس كا مرحي يدو كما ايسا نحلين لكن وحي آد او هذا الشيء قاعدك أيوة واحد شيء على بعض ولا سبعة سنة يو وحي لي المك common external tariff tariff common بكرة حياة بيليه main distinctive feature of customs union وحي لها مك إنه local الدوين هاي قرار customs union كا وح كجري كلام مك common tariff بقدر across the whole area wax alla la wixii in iyaga uu xuduud meesha doonta ahaatay oo ka soo galeysa in waxa weeye ashuurtu oo sumi taariifadu meel uu ka soo deg adiga afriko oo hadda tahay adiga afriko for example ashuurtu waa sumi weeye waxa kale oo jirta ability to set tariffs in awoodi macnaha wadan gaar ah oo tariifadiis cusub ku soo saari lahaa baa laga qaaday awoodi waxa lagay meel dhexe baa lagay wuxuu ka dhaxeeyaa member states ka custom union ka uu ka dhaxeeyo meesha taa lagu soo saaraya waa qaadanaysa adiga arrimaha marka doodo badan baa ka jiray oo markii union ka marka wuxuu leeyahay faa'iidooyin iyo wuxuu leeyahay lafdhiisa waxyaabo badan oo wadanka dhibaya qodobka u dambeeya formal customs union badan kood wili waxaan leeyahay customs uu joogayaa wadankaaga adiga ashu wixii la saasaarjay taariifada iyo waxa san shaqo kulahayna laakiin still they require border checks wixii border code soo galaya wili way jeegareenayaan including for tax for example marka meelaha ay aad uga eegan oo waxa weeye wadanku uu leeyahay waxaan la yiraahdo foreign tax VAT oo gaar ku ah waxayna sameeyaan marka qaar kood alaabo official aanahay baa laga soo dejinaya waxyaalaha contraband la keenaya waxa soo dhan marka inuu product custom ka ay soo qabtaan oo ay ka qaadaan wixii ku waajibay maxaa marka dhaliilaha uu leeyahay unionku waxa dadku ay yiraahdaan marka oo had aad looga qalqeeyo ad ingiriiska waxyaabaha uga baxay oo dib ugu la soo noqonayo uga soo baxay unionku waxay aad dadka u ololeeya ay leeyihiin annaga waddankeeni ma maamulna waddankii waxa maamulo meel waxa laga maamulaa Brussels baa laga maamulaa shuruucda markii oo union sameeyo ad customs union waaye laakiin iyagu kulligood way midoobeen unionku waxay ku midoobeen wax walba xataa qaar badan waqtigeen oo lacagti ku midoobeen in waddamo yar yar oo la lacagtooda haysta shuruucdii marka ee maxkamadahii shuruucdii waxa ku ingiriiska inta la qaaday wax lagu soo bedelay shuruuc ka wada dhaxaysa oo Yurub waa shariic maxkamadda way leeyahay Yurub courts way leeyahay waxay ku leeyahay marka wadankeena sovereignty wadanka madax banaanidiisa ba khatar gashayba wadan taariikh baanahay waxay wadan maartay kiiska hadii maxkamad lagu qaado ingiriiska maxkamad sare haday qaado wax gooyso appeal buu u qaadanayaa qofka maxkamada ku taala Belgium ku taala oo European courts waxa uu xaqaas lagu soo xukumayaa marka arinta marka qodobkan u dambeeyo disadvantage ka sheekeynaya custom union ka waxay dhahayaan loss of economic sovereignty hadda waxaan ka hadlaynaa shaashada uma jeedo macallimiin ardayda kale ma jeedaan اه ما معنى وجهنا وعد لا حق يا عمر خطك مركو عسلاد اساس وين دعدا حد عادي
ما دام دتك نود أركان هذا وحمل أنا يعني إن خد كدين عيسى إنه جاي دين على مركا وحبال كمان قبنا كرنا هذا بل صدق إن الإنترنت كا حب ويش إن شاء الله الكان مركا economic sovereignty هذا أي واحد كهذا يعني بوقت نقارن كلي يعني كهذا هنا custom union كلي كهذا هنا union كي وينا أو ده ما درس كده سنة يبقى كهذا هنا يدي بقى واحد يقول إيه وح loss of economic sovereignty ما ده بنانة ده غالبا ماشي كبح ده يبقى سالس هو كله وحن هداي نري تعرفوين ك وده إنجليزي اسمه ده سنة يبقى وح مال بالسوي ما هي common external tariff بالسمينة يا تعرف هذا اسمك وين قفل باهدي سو كده حركة وحي سبب يسامرك مركي قفل باهدي سو كده حركة هدو دجن تي سي يفهم تي سي يدغنجلين تي سي من وقت كان يسا مركا أنت هسنا وحوي عقبضها لقش غوبة كم تاعي مركي وحيالها نكرا يونيون كان يسمي قلادي مركا ساكو هداي يعني كهدي إني Southern African Customs Union هو وين وحيالها هو وين هذا كم تاعها بانكشة كين إن سجى history تي سي وحكم بدو بشن وطن South Africa, Botswana, Lesotho, Namibia, South Africa, iyo Eswatini, ama loo aqoon jiray bay dhahayn Swaziland. Marka qoladaas head office-ki waxay ka dhigtay Namibia madaxdeeda Windhoek. Waxa la establish gareeyay Balfour 1910. Kun iyo 1910-kii ba xafiiskaas union-kaas la sameeyay. Qolada marka وحمودا إن إلا واجس إني هذا إسميديهين عنا هذا هل وضعنا وخلاه border code إيه customs union و the world's oldest existing customs union عجيب أدونك customs union وين ويجيبها بالولاية هذا مركب واجس كله طبعا وحواي واجي قوم يستحق وماشي وجوده وأفريقيا ولا قوم يسنجري حلي جاس سام فيليو dadkii marka cadaanka ahaa meeshii joogay ba saynstay iyaga waxaan dejiyay markii damaanaday waa horeba u sii socdeen qodobka kale all customs excise and other duties collected in the SACU common customs area are paid into common revenue pool wuxuu noo sheegayaa lacagta laga qaado xuduudahaas dhan laga qaado common customs ka laga qaado waxa ay ku dhacdaa ama lagu shubaa common revenue pool dambil ama hal meel bay ku wada dhacdaa kaasoo marka shared among member states haddii marka qaab waxa jira loo qaybiyo oo qol walba wax loo siinay and member states share of the pool is dispersed or determined in accordance with SACU agreement revenue sharing formula qodobka marka muhiim waa hadda aragtaan ee waxay yiraahdeen meesha lacagta ay ku wada dhacdo qaabka loo qaybinayo ama loo lacagta loo ka dhaw markii la qaybinayo meeshii marayso iyo kulli waxa lagu go'aamiyo ama lagu cadeeya agreementiga revenue sharing formula Soomaaliya marka hadda tusaale hadda halka istaago oo aan ka sheekeyno ee Soomaaliya hadda issue yaan dhawayd petroleum law il asas la ansixiyay oo Puntland senators joogay ka baxeen waagii markii la keenay sanadkan oo laakiin maray la ansixiyay waxay ku doodeen in waxba kama qan waxa la isku haysta revenue sharing formula waxay leeyihiin iyagu marka waxa lagu lifaaqay bay dabo heshiiski 2018 ki oo madaxweynayaasha isugu yimaadeen maamul goboleed oo lagu heshiiyay jiray waxa lagu qaybsaday waa aragtay bar maleena meelo badan baa lagu soo qorqoray for example waxa aad dowladan lahaa markii shidaalka iyo hawshiisa lagu gudo jiro oo qasab inuu jiro wadanku revenue sharing agreement waagaasayto hadda xusataan waxa loo qaybiyay koob dowladda federaalka qayb bay leedahay dowladdu maamul goboleedkana qayb buu leeyahay maamul goboleed qaybtiisina waxa loo sii qaybiyay state key gobol key iyo degmada ama meesha localka oo arintaas ay waxa ka soo baxayaan intaas loo qaybiyay qaybtii
قيب سدحاد مركه waxa jirta leeyahaydo oo 10% ah oo loo dhigay gobolada aan lahayn wax soo saarka soosaale marka laga sheekeynayay waagaas oo kale waxay ahayd shidaalka waxa la sahmiyay oo moogta laga helay hadda hobyo ka bilow ilaa iyo meesha u dambeysa oo koofur meeshaas weey marka hadii federal system la isticmaalayna haddii gobolada markaas wooy ama Puntland ama wooy waxba kuma laha 10% marka meel loo dhigay gobolada aan soo saar kalahayn baa kaliya wax ka qaybsan karaanaya arintaas marka revenue share hadii haddu laga helo for example goboladaana bil cax bay noqonaysaa waxa leeyeen inta badanka dawladda federaalka iyo Puntland oo kale qaybsadeen markay kala qaataan 10% baa waxa loo allocate dareenaya dadka gobolada kale oo aan shaqada ku lahayn marka eelashan ku isugu oolin aan soo noqono SACCO 2018 oo hadda sanadku u dambeeyay oo xogtiisa la xiyo markii la qaybinayay lacagtii hal meel ku dhacday South Africa ayaa waxay heshay the highest share with 47% qolkiiba 47 oo almost waxa way half lacagtaas ayay waxa qaatay South Africa aan waxa ku xigay Botswana 21 Namibia 19 iyo 7% Eswatini Lesotho 6% waa jeeda markaa kala yiraahdeen dabcan hadduu qaabka loo qaybsanayo wax la yiraahdaa ma jirto si equal share dadku wax loogu qaybiyo marka qaar kood Soomaalidu markii wax qaybsanayaan ay yiraahdaan si ah loo sameeyo cadaalad loo qaybiyo waxa laba equity cadaaladu ma aha in si siban dadka loo qaybiyo equity waayo qofba South Africa waddan weyn ka dhaqaale weyn waxa waayo xaliga waxa soo xareenaya isagoo inay u badan yihiin saadaraadada sidee wax ugu badnay la siin qodobka u dambeeya marka wuxuu leeyahay hadaa fiirsan Botswana Lesotho Namibia iyo Eswatini afarta wadan ah oo yaryar oo meesha ku jira waxay leeyahay lacagti ay heleen ay ka helaan unionkan ay ka helaan oo loo soo qoondeeyo baa wuxuu ka yahay miisaaniyadooda waxa ugu weyn meesha isku halaynayaanba oo miisaaniyadooda lacagta uga timaadaba waa halkaas ay ugu leeyahay waxay ku tusaysaa marka wadan xoogiisa sida keeno kala wadamo customs unionka waxay ka helaan laakiin cashuurihii bariga ay weak yihiin oo kale miisaaniyadoodii badankeed xaggaas ka timaadaba ugu leeyahay arrintaa marka marka halkaan ay tahay SACCO-du baan ka sheekeynaynay waa urur khaas weeye waxa kaloo jira marka urur kale oo fara badan oo Afrika ka dhisan oo lug qolo boqolo gaar u heshiisay regionska gobol area bay isku raaceen marka waxaa la dhahaa sub regional bodies oo uu si maartay level hoose weeye wuxuuna u yahay marka building blocks wuxuu u yahay ama uu hoosta marka laga soo bilaabo adhow isugu imaanayaan waxa la dhaho African Economic Community AEC waxa la kaasna la establish gareeyay 1991 ki Treaty Abuja Treaty galba ba loo baxshayo Nigeria lagu aasaasay wuxuu u sameeyaa marka overarching framework continental economic integration saga dhisa kor ana sawirka guud iyo meesha isugu imaanayay framework qaaradaas oo dhan dhinaca dhaqaalaha ay iska maartay heshiiska ay lahaayeen bay ka shaqeynaysaa heshiiskaas marka noocaas u ahaa African Economic Community Abuja lagu sameeyay waa kuwan marka liiska halkan ku qoran regioniska ama gobolka Arab Maghrib Union baa liraahdo isaguna waxa weeye wuxuu ka dhisan yahay North Africa haddana the economic community of West Africa walaalay haddana West Africana mid kala u dhisan East African Community baa jira EAC iyadana East ku dhisan yahay Intergovernmental Authority on Development oo IGAD oo East ka iyadana ah oo aan naqaano South African Development Community baa jira iyadana SADC South ka dhisan and common market for eastern and southern Africa interesting and commerce hi way marka
كوميسي وحا سوتغي ايسترن اند ساوذرن افريكا قالوا دي بريغا يقولوا دي كوفرتي با ايغانا سميساي ساوث ايست با ليدا هذا مرك يدا مرك وكسي شكين دونا وحا كانوا جرا economic community for central african states هو ده دخدودا ابا ايغانا من سميساي هذانا ميد كلو نورث كجرا وحا جرا ليدا هذا community of sahel saharan states ولا سهارا هي وبدان iyaguna mid kale isan isteen marka mid kulad walba wax yar oo mid hoose oo danahooda ka hadla ee kan good africana in kor qaalsiinay mustaqbalka kulli dadku waxay hadalayaan adduunku iska union la soo iman doono xuduudaha la kala qaad qaadi doono commesa waa ururki south africa iyo southern africans iyo eastern africans ururkan wuxuu bilowday 94 December wuxuu bedelay marka wax la yiraahdo BTA preferential trade area kaaso soo jiray isagana ilaa 80-kii marka 81-kii ilaa 94-kii uu jiray kadib 94-kiina kaana lagu bedelay commerce sida ku qoran heshiiska waxa loo aasaasay as an organization of free independent sovereign states which have agreed to cooperate wadama xor ah ee sovereign ah oo isku raacay inay iskaashi sameeyaan commerce taariikhdiisa dhaqaalaha and background it is main focus wuxuu yahay formation of large economic and trading unit mesh usucnaan oo ay sameeyaan dhaqaale iyo ganacsi maxuu aha oo capable of overwhelming overcoming oo xallin kara caqabadaha ka jira ama barriers-ka that are faced by individual states himada waxa waa qolo walba waxa hadaa meeshaad joogtid caqabado waxa jiree bahasha in waxaas inta la furfuro qof walba caqabadihii ay u fududeyso oo uu noqdo meel facilitate garay ama fududeeya dhaqaalihii ganacsiga commerce current strategy ba marka strategiyadoodi kooda waxa loo soo koobi karaa ama hal hayskooda wuxuu yahay economic prosperity through regional integration in isku filansho dhaqaale la gaaro through iyadoo iskaashi la sameeyo regional integration koow iyo labaatan wadan baa hadda kamid ah population ka dadkaas marka isku daro koow iyo labaatan ku wada 540 million qof weeye and global trade in goods alaabaha islaafsadaan ama soo gala wuxuu u dhigmaa 235 billion commerce waxa la yiri marka waxay hadda sameysaa waa major marketplace for both internal and external trading wa meshi suuqi ama wixii facilitate gareynayay gudaha iyo dibadda wixii oo ganacsi ah hadana qodob u hooseeya wuxuu leeyahay eeriyadiisa lafarkiisa uu ku fadhiyo dhul ahaan wadamada heshiiska ku jira waa arkaysaan 12 million square kilometers achievements-kiis hadda guulaha uu gaarayna aad bay u waaweynayeen interesting waxa amarka inta qaybta u dambeysa oo qaansada angeliyay newest member states tunisia and somalia labada wadan baa hadda historygan lacagahan iyo tirada dadka ee meesha ku jira waxaan ka sheekeynayaa iyaga wali xisaabtooda laguma soo darin laakiin waa wadamo cusub oo ku soo beeray commerce waa rajaynayna faa'iidooyinkiisa hadii la yiraahdo maxay marka commerce-hu dadka members-kooda ama wadamada ku jira maxay tartaa maxay faa'iido u leedahay number 1 wider harmonized and more competitive market suuqi suuq ka weyna oo wax walba ay yihiin harmonized oo mu'aartay is waafaqsan yihiin iyo more competitive market iyo suuq oo tartankiisu fiican yahay waxay saamaxday lambar 2 greater industrial productivity in wax soo saarki uu batay warshadihii iyo ay bateen iyo tartankoodii adduunka ay la tartamayeen naftarkoodii wax soo saarkii dunida
number 3 waxa batay beerihi increase in agricultural production and food security faqriga gaajadeena way yaraatay cunto la'aanti na way meeshii ka saartay oo beerihi ba batay number 4 more rational exploitation of natural resources markan ka hadlayna macdan soo saaris iyo natural resources kina qaab ay waxay u sameeyeen u fiican wadabadaas number 5 oo ka hadlaya harmonization haddana ku hadlayo monetary ga lacagii banking iyo financial policies hadda weli meenan maqalna anaga afrika hal lacag qaadatay maan maqal laakiin marka hore wax laga bilaabaa horta goda shaqeyntii banuugti iyo shuruucdii maaliyadaha markii la sameeyo hadhow who knows maanta in afrika aan gaarno in wadamada isku heshiiska wada gala ay hal lacag wada qaataan kulley hadda for example waxaa la sheegsheegaa qoladan eastern african hadda community-ga anaga aan ku jirin inay waxyaabo badan ka wada hadlaan oo hadda wareegu ka dhexeeya ethiopia iyo kenya tanzania iyo meelaha hadda waxaan arkayay marka kenya baasaboorkii kenya oo madoobaa waa la bedelay baasaboorka lahaado east african bay qaateen oo kalarkiisa bulug uu yahay baan ku arkay kenyatiga hadda kaas kii madoobaa waa laga tegayaa baasaboorka marka waa baasaboor waxa moodaa wadanka kenya uu ka ballaaran yahay east african wax saasa baa ku yaala marka bilow fiican waaye waxaan xusuustaa dhowr mar waagi sheekh shariif uu tegay oo uu ka soomaaliya keyskeeda geeyey na lagu daro marka haddii laga yeeri lahaa hadda waxaan malaynayaa soomaaliya weli waa u socdaa broceskii in markaas soomaalidu ay baasaboorka hesho lasu socon karo marka wadamada aadan visa iyo waxba u baahnayn waxaas oo dhan iyo qodobka u dambeeya mar haddii ganacsi iyo laga wada hadlaayo iyo waxaas oo dhan waxaa imaanaya inay iyaduna ka faa'iidaan more reliable transport and communication infrastructure isgaarsiintii iyo isumarkii isdhexmarkii wadooyinkii inay dhisto oo ay ka shaqeyso faa'iidooyinkaasi marka bay u leedahay baan u leeyahay member stateska dadka ku jira priority area marka urur walba waa ogtahay oo wuxuu leeyahay maxaa muhiimadda hadda ah oo sida loo kala horumarinayo kow waxa weeye free trade area kow horta in la sameeyo meel ganacsigii in laga qaado lasu furo waxay sameeyeen marka eliminated the tariffs tarifooyinkii gaargaarka u ahaa baa horta meesha laga saaray oo wadankaas alaabta ka imaanaysa wadamada ku jira komeesaha waxaana la adopti garay 92 waxay kaloo haddana ku jira priority-gooda customs union in la merge gareeyo 2 or more customs territories into single custom territory meelaha hadda kastamada hadda kala go-aan hadda for example waxaan filayaa east africa iyo south arenku kala duwan yahay laakiin waxay leeyihiin in lasu geeyo oo lasku daro oo laga dhigo single custom territory kaasoo marka saamaxaya custom duty-gii iyo waxyaalihii kaleeto oo awal caqabadaha ku ahaa ganacsiga a eliminated in meesha laga saaro for substantially all trade between merged territories kulli laga saaro wadamada ay ka wada faa'iidaan ku jira unionkaas waxay kaloo priority-ooda ka mid ah trade promotion inay dhiirigelin sameeyaan guwaabina ganacsiga waxaiyagoo sameynaya wadamadan hoos ku qoran trade liberalization and customs cooperation in la xoreeyo ganacsigii customskina laga sameeyo iskaashi iyadoo lasoo maaragtay la bilaabayo unified computerized customs network across the region customkii o dhan isku xiran oo unification computerka iyo systemka iyo data wax o dhan laisku xiro wadamadaas o dhan inay saamaxayso labo inay horumariyaan maamulkii administration of transporting iyo communicationkii waxay isugudbintii xiriirkii iyo meelihii lasu mari lahaa transportationkii in la fududeeyo si ay u fududaato movement of goods services and people between countries waxaa ka mid ah for example tan oo kale fiisooyinkii waxaa in laga qaado meesha oo toos qofku intuu iska baxo geli kara waddanka soo bixi kara creating an enabling environment number 3
environment جوي إلا أبوره يو legal framework يشروع لي أسهل وأهين وقوابينيسا the growth of private sector private sector كا ركع عمد قوابينيسا إن لو سمعي جوي يشروع لي the establishment of secure investment environment ساسو كالي يو ميل نبضا ومعنا لهو investment environment وحلا مال دشان كارو يو the adoption of common sets of standard standard هذا نالس واحد من بلغمي دوبو قدر قدام بينا وحاوية وعدا غاليه macro economics كي يو monetary policy كدا يد كشاكين ان لعليه اني قارتوا لفرقة دي ان هل العقل لغمي دو لغاليه كورونا ان مارت يدنا عادي سنزولوا هذا وأهرم في عنواي إن شاء الله مستقبل كينا عدي كل أركضون ده. إن هداي وحبان تتعب مني قريب تان وحن اللي مكان كهديني فدر أركا إيو سوماليا إن بتروليوم لوجي إن أنتي وحدنا وحكم ده إلا حد أبديت وحواي. There is no revenue sharing agreement between federal state governments or between individual states. وح حد السمية وقولوا لقوم روسين هاي. وهو كي ناتشورال ريسورسز كواي لكن ماركي عاشوره اي لو سو دغه هدوتي هدا داي واتان كشيكين ان ودمدي ساكو لعقتودا كاستمرز كي ميل كو دحدو وا لا قيبسنيا هدو هدانا هدي سومالي كاستمرز كي لعقتيدي اي كل لمده سومالي هل ميل كو دحدو هدو دنبيل ودود فدرال هدو اي قيبينيس سي لو قيبينيا ايدا لفشكيدي ماركا وحيابهاس اودن ان با وحي او باهان تahay ان هشيسيو واجران ان ولا هذا لص صعده فيسكال فدراليزم ك لغو ما قدري سوي مادان وزارة هنا مالية دا كوالا هذا حلان مركو على جاري دونا حلي جاس هذا كاستمس كيو عارتيه ولا مدينة يا عشوري حوالا شقق صعده ولا مدينة يا واحد زود أنا كترتيب هدو حفظان إذا إن سفطت هدو هشيز لو جارو هذا for now بنتلان tax revenue وسوس عارتو isoo saarto iyada dawladdeedu kuma mushaa Puntland waxay leedahay hadda iyada lafkeedii maadaama federal state key iyo warwal wal kale xirxirmay iyagii laftiyadii ba sidii wadan macnaha oo gaar ah waxay sameysatay custom points ee lacag qaad boosaso boortiga oo ugu muhiimsan tahay laakiin maalood waxa ii sheegay shan custom points in aan leena sanag laba sanaaga baa lagu yiri boosaaso sol iyo mudug intaas aa la ii sheegay in hadda waxa oo kasim ahaan loo aqoonsiin qodobka u dambeeyana wuxuu ka hadlayaa heshiiskii hadaay aan ka sheekeynay oo baydhabo lagu gaaray 2018-kii oo ku saabsanaa keliya batroolka ila waaga batroolka aad loogaad hadlayay oo shuruucdiisii iyo waxaas marka sharcigaas waxa u baahnaa in lagu lifaaqo wax la doon revenue sharing agreement oo shidaalka waa khasab inuu marka aad ku lifaaqan yahay marka sharcigaas kaas soo la dejinayo waa wax lagu heshiiyay ka waa jira laakiin kuwa ka waaweyn baa loo baahan halkaan waxaan ku soo qaadanay maadaama aan ka sheekeynay wili ilaa waxaan ku dhaajinaa waxaan u soo noqonaa hadda direct tax indirect tax budget kisana ka hore waxa soo qaatay intaan maana shaashadu way iga xiran ardayda kala ka warama waa ardayga wax ku gaara way anoo waa aragnaa maana waa ka xumaay waa ciladaas waa internetka hadii ardayda kala arkayso wax maartay waa ma cilad common ama guud ma هاي معلش وحا سميسا ما عشر كان ايان دويد وحان كوسو دري وحان كوسو دري واتساب جروب كي كفر هالكاس ساد ولا سعوتي سلايد اسكان نوي كو جران ويش كو جران عشورات كي مركا واكن ساس قلي جي اف اس كي بي كوسو ليسيهين كدبنا ويتحيهين direct tax iyo indirect tax uma kala saarna hada fiirisan wasku dhex jiraan customs tax iyo kala hada waa ka 1107 kaas waa key oo customs key wasu dhex jiraan
من ujeedada waxa waaye ashuuraadkii een JFS ki ba marka laga hadlayo makala saara li daaradii daaradii intaas ay ahayd inaan sawirkan aan ka aragno halkan waxa kaliya oo een oo ku muuqda waxa weeye dakhliga hadda classification kiisa haddii ka sheekeynayno waxaan aragnay ma ogtahay kor hadaan u baxo okay kii hadaan arkaynay slides kan ugu yaalay wuxuu ahaa madaxweynaha gudguudo for example one revenue ga one ka iyo one one madaxweynahaas wala one two 130 marka halkan waxaan tusayaa asaga een uu si kala qad qaadaya marka cashuurihi wali uma kala saarayo een daareti inan tax waxaan cashuurihi yada maartay waa een beeri hadda saa usoo intaas ay usocdo say u tahay direct tax u tahay baa waxa soo gelaya hadana halkan tax on goods and services oo aha ay baa halkii VAT dii ya soo gelay iyo sales tax ki waa indirect ta direct way isku dhex jiraan een soo taan sheegayna isagana oo sadan u socdo 115 ki waa kan customs ki oo ku qoran yahay halka taxes kulli taxes way ay ugu yaraan waa sax laakiin een indirect idaarati isku dhex jiraan halkaan waxa dhinaca kale waxaan u gudbayaa waa kuwana grants ki other revenue waxaan anba hadana waxa yihiin other revenue inta ka bilow soo raad. Waxyaabo badan baa iyana ku jirjiraan oo caadiyan aan hadda miisaaniyadeen waxa ka jira fees iyo penalties iyo waxaas oo kale ku jira. Administration fee meelaha lagu qaadaa jira. Waxaan kale waa wadamo waxaan u isticmaalna maaha. Marka waa kan JFS ki halkaas uu marka wuxuu la xiriiray hadaay JFS kan soo mareeyay waxaan rabaa markii aan inta soo maan loo dardada aan tusay waxaan soo qaatay dawladda Ingiriiska waxaan soo qaatay saafirkooda sanadkii hore income ka marka waxaan rabaa inta soo waxyaalo halkaas waxa ka muuqata dakhligoodii 795.6 billion dollar UK my pounds taxation revenue marka day ashuuraadka ashuurka tax revenue baa wuxuu ka yahay 86.2 saas oo kale hadana waxay dhahayn 900% lacagta ashuuraadka waxa ururiya oo ma qabta wala leeyahay HMRC oo cashuuraha barriicay waati heediye waa cashuuraha weey revenue waa Her Majesty Revenue Customs hay'ad isku jirta revenue customs ka weyn iyada lacageed qabsato marka waxaan kale oo marka rabaa adan inaan soo beeshka kale aan gudbo cashuurahoodii sanadkan hadda waa kan 2018-19 numbers koodi sanadii hore waa ashuurtan halkan ka muuqata income tax ki ashuurtan ku xigtana national insurance waa laha oo kuwana halkan magacyadooda bay ku leeyihiin labadan ashuurood payrollka ay ka soo go'daan payrollka ka soo go'da labadaas ashuur hadda fiirisid waxa way 200 iyo 194 300 iyo 14
3.14 billion way lacagtana waxay ahayd 795 lacag aad uga fartan 40% ku dhow een wadanka dhaqaalihiisa wuxuu ka yimaadaa ashuraaskaas oo dadka shaqeeya. That's why shaqadu ay muhiim u tahay oo een anagana lacagteena markaad fiirisid customs-ki ay ugu badan tahay. Fiiriyo marka customs-ku wuxuu ku jiraa adar meesha ugu yar buu ka mid yahay oo ugu sarreysa waxa weeye 87.8 million waa customs-ki uu ku dhex jiraa, weliba maaha keligii maaha. Halkaa waxay ku tusaysaa marka waddanku hadduu u kaco kor u kaco dhaqaalihiisa customs-ku laiskuma hadlayo. Waxa laisku hadlayaa waddanka waxa weeye inland revenue-ga lacagahan oo direct tax-ka. VAT-da kii ku xigay waay sales tax-ku wuxuu ka mid yahay mar walba qaybta labaad buu ku jiraa adduunka cashuurta iibka 135 billion waay. Iyaga ma taqaan hadda markii ugu dambeysay waxaa laga qaadayaa 20%. Waa garan kadhaa marka 20% marka shay intaa gadatid qalab aada soo gadatid dukaan tagtid oo $1,000 uu qiimihiisu yahay, $1,000 waxaad saaraysaa $200 ku daraysaa, $1,200 baad bixinaysaa kasha. Waa garan kadhaa marka aad u xanuun badan tahay dadka shacabka wax gadanaya. Weliba maalin dhaweed kol tusaale waxaan soo qaadanay, for example adiga markaa mushaar qaadatid waxaan yidhi 3,000 qofka hadduu mushaar qaato oo 1,000 marka hore ay ka go'do cashuurtaan adoo income tax-ka iyo insurance national insurance markay kaa go'do 2,000 oo saafi ah ay adiga account qaad kugu soo dhacdo 2,000 badanaa marka waa 2,000 oo aad jeeb ku reesid oo baxdid ood ku bixisid noloshaada wax ku saabsan. Waa baxday dukaankii baa tagtay waxaa rabtay inaad soo gadatid 2,000 inaad kharash gareysid. Way jiraan waxyaabo ashya aan VAT-da laga daayo waa jiraan, laakiin waxyaalahan kale oo caadi ah loo soo gato oo dhan waa saaran tahay VAT-da. VAT-da markii 2,000 waxaa wax ku soo gadan kartaa adiga haddaad 2,000 kharash gareysid bishaas. 400 oo kamid ah waxay aadaysaa VAT, 1,600 baa adiga markaas wax ku soo gadan kartaa. Ila 1,600 markaa geetid mid walba $1,000 ba laba saare aa fuulaysa mogti 400 baa markaa kaa raacaysa. Arrintaa markaa waa ujeedin xanuunkay leedahay day 2,400 aada bixisay horey waxaa uga soo go'day income tax-kii oo 1,500 inuu yahay baa dhexta inay kaa soo go'do 400 jeeb hadda kugu jirto oo aa VAT ku bixinaysid markeedii hore waxay ahayd lacag 600 ku dhawaada. Fiiri halkaa korna waa lagu soo cunay meeshaan oo VAT-dana adduunka marka dadka anagu moogtahay qofku wuxuu shaqaysto badankiisa isagaa faa'iideeda hela badankeeda, laakiin adduunka waxa waaye dadkii waxaa iskale dowladdii qof walba wax walba adiga lacagtaada adiga kusoo gashsanadkii 150 dowladdiina u shubtid ama somehow dhowr cashuurooda kala duwan bay kaaga baxaysaa. Laakiin maxaa ku haysataa? Waxaad ku haysataa amni baa ku haysataa, waxaad ku haysataa caafimaad baa ku haysataa, waxaad ku haysataa iskuulkii, waxaad ku haysataa wadooyinkii la dhisay moogta. Marka haddaad adiga shaqsi u fiirisid jeebkaaga wax ka go'ay oo ka xanuunsatid hadhowna waxaad maraysaa waddo burburo iyo iyo caafimaad aan jirin iyo this marka waxaa la isku bedelanaya waxaan wey halkaan. Yes, anaga beijkan kalena waxaan rabaa in soo hadana iyadoo la sii kala analyze gareeyay haddii ay waa la isku daray intaan waa tan sheegnayo income payroll qaada lacag ka go'da national insurance iyo income tax u jira intaas weey. Waxaan tusayaa marka VAT-na waa soo aragnay day corporation tax-ka lacagta laga qaado shirkadaha waxa weey 3 billion waay. Marka u fiirisid VAT-da 100 jeer ka badan shirkaduhu marka adduunku waa ognahay waxa waa shirkadaha hadda wadamada ay degan westiga shirkadaha ayaa ka dhaqaale badan wadanka shirkadaha qaarkood waaweyn haddana waa kaana cashuurtoodii waatan waa taan lahayn marka
مركان كل شيء كين 10 كي مالتي دوي اسبوعي هوري تاكس افويدنس يو تاكس هو ايفيشن وحي سمينا يا شي شرعي ضد خبراء ابا وشقيس وعشورات كي كلا شقيه وحي كشقينيان قابتي عشورتو اي ويرين لهاين شركه اول با شي شرعيه ايو ان شرعيه جبنينين وما ان سمينين كلا بحثين عشورتي وحي سمينا وكمد وحاكمدا ودنكي قاب كمبنيغا لو ستغرينيو كمبنيغا وحا لغديه كمبني وين او جروب حرمه بدل ميل كولاي حرمته هيد اوفيسكا وحا لغينيا ميل ودن عشورتي سو ايرتا ان كدب وحال سمينيا ان فور اكزامبل ودنكا اقالها بدل اكا سمينسيت حدو سبسيدري يحي او هوستغو ان كمبني كلا هوستغو او لهوسغيو استاب اسقاب لو دسي عشورته او حلكا ودنكا كا سمينيي وا لا رريا waxay dhahan profit repatriation wala raya la raya wadankii head office ka ku yaalay oo cashuurtiisu yaray shil adoo lacag ka sameeyay adna shil ana cashuur mar ku qasb yana hada sharci adoon ka asaasa oo heshiisadan ay galeen cashuuradkii arinta marka waa waa cashar day alcoholka inta ka soo harooto iyo tobaakada day wataan ayaanti leedahay cashirki aka sheekeynay tobaako so akada 9.2 billion and alcohol 9.2 wax alaala wixii dadka naftooda en halisku ah ama dhibaato u geysanaya dawladdu waxay ku manage gareysa waataanibi tax policies ka lagu maarta saxa oo waxa laga dhiga en ashuurta loo kordhinaya adoo iska cab khabri soo macab dhaha cab siyaar soo macab laakin bixi intaas inta waataan ka sheekeyay inuu idan lahaa baakada siyaarka ah en wadankaas ka hadda ingiriiska wuxuu ahaa 12 milyan ama 12 dollar maalintii si halkaan inay weydiyeen waxay ugu tiraahdeen wax ajeeb ah hal dollar way baaqadii 20 habsi ah gusto walaa haas ma hayta aan arintaas markaa wax badan baad uu anagu qaabkeena taxation ka kadiman okay then ashirka maanta intaasu ku kuwan yahay labadan waxa weeye slides kan waxa weeye kiya waxa sharaxayaan waxa sharaxa numbers kan bay waxii galiyeen slides oo for example halkan labada ugu sareysa waa sanadka waatan galiyeen miisaaniyadeena lacagaha UN ka iyo lacagaha laga helo NGOs labada dadar waa yaga laakiin hada halkan fiirisid graph kan waxa weeye Puntland kaliya customs ki oo ugu badan kor ilaa halka gaara VAT ama sales tax iyo ku xiga oo arona la fikirna other taxes oo meelo badan isugu geeyay ee ashuurta payroll tax ka oo sharci go'da ee waxyaalaha fees ka karo la qaado ee saasoo kale iyo kiradi iyo shirkadaha kan ugu dambeeyay fiiriya corporate income tax meelo leeg tahay oo aad u yar waayo lagama qaado marka waa in la kiciya payroll tax ka wadanku shaqada haday badato ee in dadkii ay cashuur baxaan payroll tax ki ee saaso kale to dadka kale lacagaha laga qaado ee ganacsatada iyo dadka kale shaqaysta inay lacag fiican baxaan halkaas aan ku soo koobayna cashirkii maanta ee diila iraado dhowr daqiiqo wax su'aalo haday jiraan waan siinayaa hadii kalena aad baa u mahadsantihiin waa inoo isniinta iyo casharkii afraad haddii ilaahay ilaahay على هذا ما سنتحشته هذا ما سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وينو سنين تعدي عليكم.